shixnado raashin ah oo kaalmo maalmo ka hor degmada Garbahaare ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu maamulka degmada Garbahaare wuxuu saaka ku wareejiyey guddiga abaaraha heer degmo. Xasan Sheekh Cilmi, gudoomiyaha degmada Garbahaare, ayaa ka warbixiyey kaalmada ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo noocyada ay tahay. Saaka waxa weeye, waxaan soo booqanay istoorkii uu ku jiray raashinkii ay keentay dowladda qaybta macnaha federaalka ee loogu talagalay masiibooyinka iyo abaaraha. Raashinkaas oo noo yimid bishan gudaheedii, isagoo ay keentay diyaarad laba trip keentay raashinkaas. Saaka waxaan u nimid oon rabnaa, maadaama shaqada raashinka iyo mas-uuliyadda marka aan gacanta ku soo qabannay, waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddigii abaaraha oo ugu horreeya Faadumo Nuuro iyo Khadiijo iyo Nabadoon Cumar Samaan iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha. Saaka marka waxaan rabnaa inaan wareejino oon haddana aan intusaynaa raashin gaaraya 200 tiradiisa guud u ahaa iyo 60 oo kala ah laba qaybood, qaybna ay tahay bariis, qaybna ay tahay qamadi. Arrintaas ayaan waxaan rabaa gudoomiye inaan kugu wareejiyo adigana aad la wareegtid. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga abaaraha heer degmo ahna gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwa Faadumo Nuuro Sheekh Daahir oo lagu wareejiyey ayaa uga mahadcelisay cid walba oo ay kaalmada ka timid, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa saaka ay tahay bisho 31. Waxaan meeshaan kula wareegnay annagoo ah guddiga abaaraha, oo anagu ahay gudoomiyihii guddiga abaaraha. Waxaan kula wareegnay raashinka kooban ahaa 260 loor oo ah qamadi iyo bariis ayaa saaka nagula wareejiyey guddiga degmada uu nagu wareejiyey oo gudoomiyuhu oo horka ahayo. Raashinkaas waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka qaybta masiibooyinka, yaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay intaas iyo in ka badanbo waa idinku fadhinaa inaad nasiisaan, inkastoo dalka abaaraha baahsan ay ka jiraan, haddana Ilaahay naxariisti roobab ay muuqdaan. Waxaan rabnaa in muxuu ahaytay aan helno taageero intaas ka badan aan ka helna dowladda federaalka qaybta aan kulahayn. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar. Walaalow, wax yar ma kaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso. Hay, maxaa dhacay? Gunida hormartaan la socdaayey. Yab, anigu warbixin sugan ku kalsoonaan karo meel aan ka daawadan ilaa hadda la ah. Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idin kuma dhacdeen. Oo warar been abuur ah degtayna kuma dhici lahayn miya? Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo? Haa, weliba warar keliya kuma koobne, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajil labale ayaad ka helaysaan. Haa, waan arki jiray SMS Somali TV, baraha bulshada ay kumanaan fara badan ku leeyahay. Bulshooy! Yalla moogaani! SMS Somali TV, waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!